magaalada ta nairobina waxaa lagu qabtay kulan lagu taageeraya cabdinaasir seraar oo ka mid ah madaxweyneyaasha dhowrka ah ee sanadkan 2019 jubbaland ay yeelatay. cabdiraxmaan khaliif ayaa inoo faahfaahinaya. xaflad lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Jubbaland Cabdinaasir Sheeraar Maax ayaa lagu qabtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. xafladdan waxaa si qurux badan u soo qabanqaabiyey jaaliyadda Jubbaland ee dalkan Kenya, waxaana ka soo qayb galay marti ka kala socotay dhammaan ismaamullada gobolka Waqooyi Bari, Garissa, Wajeer iyo Mandera. xafladdan ayaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya doorashada Cabdinaasir Sheeraar. hogaamiyaasha xafladdan ka hadlay ayaa sheegay in Axmed Madobe laga guuleystay uuna xilka ku wareejiyo Sheeraar. waxaa kale ay sheegeen in Cabdinaasir uu soo halgamay Jubbaland. aan hadda ka hadlayno waa madaxweynaha Kismaayo oo Maxamed Sheeraar. Cabdinaasir Sheeraar waa kurahan ugu dhacay. haddana labadiini waxay isla joogaan meesha, ayada isla joogaan nabadgelyo inay ku wada joogaan baan rabnaa. waa inay tashadaan oo iyadoo dhiig ku daadan meesha ayada in la dhiibo. yaana walaalkay Axmed oo 9 sano joogay aan ka codsanay. cadow waa heesto, waa Jubbaland, waa Jubbaland dhahay. waxaan leenahay, waxaan kagu hambalyeynaynaa inaad noqotay madaxweynaha cusub ee Jubbaland. taabta waa hooyo, hooyo Soomaaliyeed ayaan ahay. kifaax Maxamed Xasan, dahsoon Maxamed Xasan guri ayaa la yidhaa, gabartana dee. aan leenahay Seraar, madaxweyne Seraar iyo gruubkiisa iyo maxaan ku dhahay madaxweyne hore Jubbaland Axmed Madobe gruubkiisa, inta waxaan kula talinaynaa inay magaalada nabad ahaato, uuna dagaal ka dhicin, dhibna uusan ka imaanin. arrintan waan ku tala bixinaynaa. dhibaatada maanta taaganna odayaasha Afsamaa ka shaqeeyay, mas-uuliyadeedan ayaga iska leh. waa madaxweynaha aan aqoonsannahay Jubbaland, madaxweyne kale kama jiro. madaxweynihii hore oo xilka ka tagay waxa uu baaqaynaa 8 sano uu maxallahay waddan ka shaqeeyay. Allah u barakeeyo madaxweynaha xusuusan ayaan soo dhaweynaynaa. waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jubbaland Cabdinaasir Seraar Maax, Suldaan Cabdinaasir Seraar Maax oo ah afhayeenkii hore ee dowladda Jubbaland, haddana ah madaxweynaha rasmiga la doortay. Cabdinaasir Sheeraar oo khadka telefoonka ka khudbeeyey ayaa sheegay in reer Jubbaland ay ku faraxsan yihiin xafladdan, wuxuuna sheegay in Jubbaland uu cadowga ka xoreyn doono. waxaan u baahanayaa jaaliyadda reer Jubbaland ee xafladda ku qabatay caawa taageerada madaxweynaha Jubbaland Cabdinaasir Sheeraar Maax magaalada Nairobi. waxaan leeyahay aqoonyo, waa baashadihii, waa la sharafteen. jubbaland hoose degmooyin ka maqnaa iyadoo waxaan ku dadaali doonaa waajibaadkeena koowaad inaan xoreyno Jubbaland oo isku furo oo cada waa ka sifayno. hadda dowladda Soomaaliya weli ma ka hadlin shareynaha dhaqan guusha Axmed Madobe, cabdiraxmaan khaliif, rtn.